Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxaan jiraa 11 sano xaaladu aad bay u xumeed. Sidoo kale waxaan ku nooleen Texas. Familkaygan waxay go'aansadeen California inay dalxiis u aadaan si aan ayeeyday u soo booqano. Familkaygu waxay ka koobnaayeen 6 qof iyo aniga oo 7 ku ah. Hal habeen waalidiinteyda waxay aadeen xaflad. Anigii walaalkay ma rabeen xafladda inaan aadno, gurigaan joognay. Sidoo kale waxaan nala joogtay gabadhii ayeeyday dhashay. Waxay tiri hooyada 8 saac oo habeenimo imaanaysa, saacaduna waxay ku beegneed 12:00 maqribnimo. Arintaas markaan maqlay naxdin aan ka qaaday waa gurigaan cabsi u lahaa. Maadaama waalidiinteena ay maqan yihiin, waxaan go'aansanay inaan snack cunno, sidoo kale snackna ma oolin. Waxaan go'aansanay markaa inaan aadno supermarket. Gabadhaana waxay tiri ma raacaysaa. Aniga gaariga waday sababtoo ah 19 sano jira, xaquuqdana waan aqaanaa. Wiilkan wuxuu yiri kuma raacayo laakiin bahashaas snacks waan rabaa. Labadan maadaama 2 sano aan ka yarahay way diideen inay la joogaan. Markii dambe way wada baxeen, xaafadana kaligeed ayaa joogay cidlo. 15 daqiiqo ka soo wareegatay taleefankaygan ku bashaalaa iPad game. Wax yar kadib waxaan maqlay shanqar kor. Waxaan go'aansaday inaan soo fiiri shanqarta meelay ka imaanayso. Jaranjarada markaa u soo dhawaada waxaa arkay koob ka soo dhacay jaranjarada aniga naxdin. Waxaan ku soo orday qolkii adeerkay. Waan isku soo xiray lankana Big Demo ku hayay. Kadib albaabka laygu soo. Waxaan rabay walaalkay fariimo inaan u qoro aan waco laakiin taleefankii waxaan ku soo ilaabay kursigii aan fadhiyay. Anna waxaa isiri markaan waa lagu cunayaa, xaaladaada aad bay u xumaatay. Waxaan go'aansaday guriga nagu dhow oo deriska inaan aado si aan waqti ula soo qaato. Intaana aadin xaafadda deriska ka hor, waxaan go'aansaday baldaaqadda inaan. Waan soo orday daaqaddii aan fiiriyay, waxaa arkay gabar meesha taagan. Saacaduna waxay ku beegneed 1 saac oo habeenimo. Si fiican baan u arkay. Gabadhana waxay xirnayd saako madowba, indhaheedana waxay ahaayeen madow. Sidoo kale waxaa u maleysaa in make-up madowi marsatay, cabsideedana zaa'idi u badneed, anigana indhahan ku hayay. Waxaa sameeyaana garan waayo. Aad baan u baqanayay, muddo 10 daqiiqo naagta fiirinayay. Markii dambe waxaa imaaday gabadhii ii dhashay ayeeyday. Gaarigan soo raacay, parkinka la geliyay gaariga. Kadib waxay yiraahdeen banaanka maxaa ka haysaanay oo saacaddan. Markaas waxaan ku yiri gurigan sawirad ka qaadanayay ee runta umaana sheegin. Saas miya okay, gudahan galeynaa. Ilaan baanaan u sheegay. Xitaa mii ogaanin iPad-ki inaan watay in kale. Gurigan soo galnay, gadaashoodan socday, waay aad baan u baqanayay. Saacaddun waxay ku beegneed 4 saac oo habeenimo, roob xuna daadanayay. Waxaan go'aansaday maadaama roob da'ayo daaqadda inaan fiiriyo. Kadib waxaaba arkaba naagtii oo meesha taaganba. Aniga waaya waxaa isiri maxay ku soo raacaysaa mar walbo. Xitaa mararka qaarkiis anigoo game dheelaya daaqadda iga daawataa. Waxaa isiraahdaa haddaa banaanka u baxda way kuu dhammaata noloshaada maalintii ugu dambeysa weeye. Qisadaana waa qiso xanuun badan oo dhacday. Layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Habeenkaas gabadhii ayeeyday dhashay haddii iga soo gaari lahayn saacaddan waa dhiman lahaa. Tacsideedaa laga soo qaybgeli lahaa. Hello, magacaygu waa Honi. Wiil ayaa jiray gabar saaxiibtiisa ayuu la ballansanaa. Markii gaariga guriga ay soo horistaagtay, gaariga ayuu soo raacay. Wuxuun ku yiri halow, sidee tahay, waan fiicanahay, ayuu tiri. Gaariga ayay kaxayseen, waxayna aadeen meelay iyagu jawi ku qaataan, isla markaantaana ay labadoodu ku caweeyaan.
gaariga ayay loo galiyeen weena gaariga beerta ayay loo gareeyeen labadoodii barti ayay jawi ku qaateen iyagoo jawi qaadanayo bartooda ku baashaalaya ayaa waxa dhacday hoonkii ayaa ninkii yiriyay uu naxay ismarahantaan aad ayuu u shoogay wuxuu yiri maxaa dhacay markaasii wuxuu tiri waxa ma dhicin xabiib qaali isdaji ay hoonka ayaa adiga ku dhacday way dejisay ismarahanta maskaxda ayuu dejisay daqiiqada ka bacdi biyihii ayaa soo daatay biyihii markii gaariga kursigiisa ku soo daateen ninkii ayaa wuxuu dhacay kor ayuu istaagay ka bacdina daaqada ayuu eegay markaas wuxuu arkay wax aad iyo aad dhiig u marsan ismarahantaana ay u malaynaysay ray akhraad wuu naxay ninkii ismarahantaana labadooda way kala boodeen dharkii ayay naagta xirtay ninkan dharka ayuu xirtay ismarahantaana wuxuu waxaan maxaa weye anugu weligay maaragay loog ayay gaarigiisii gelisay gabadhii kursiga ayay kor usoo qaaday gaariga ayay sartay aad iyo aad ayuu naxeen weligood may arag wax dhiigle ismarahantaa gabadhii waxaa dhacday inay gaarigii soo istaartay gaariga markii istaartay ee loo gelisay ayaa waxa dhacday islaanta ayaa xogtay xagee ayaa u socotaan oo carareysaan ninkii wuxuu yihi hadalkeeda dhegeysana horey u soco way socotay ismarahantaan way ka tageen ninkii ayaa gadaal soo firiyey wuu firiyey aad iyo aad ayuu ula yaabay markuu firiyey ayuu yidhi waxaan maanta aan aragnay maxaa weeye ismarahantaan naagtu naag waxay aad iyo aad u dalqalaa ismarahantaana oo nin horey meesha ugu cuntay saaxiibkiisa ninkii wuu fikiray wuxuu ku yidhi meesha dib ugu laabo dib ayay gabadhii meeshii dib ugu laabatay kabacdina markii meeshiisaa u tageen ismarahantaana waxaa meesha yimaaday waa booliis booliiskii markii meesha yimaadeen aad iyo aad ayay maskaxda u degeen ismarahantaana waxay dhaheen booliiska la wadaaga arrintii dhacday iyagoo rabay inay booliisku tagaan oo booliiska arrinta uga garcaan ayay haddana istaageen oo waxay dhaheen booliiska hadday u tagtaa ami wax kale ala kulantaa way iskaga soo tageen gaarigooda ayay ku soo laabteen wayna ka soo tageen ismarahantaana waxay dhaheen gurigeena ayay aadeena gaariga ayay saareen waan ka tagen balse ma oga inay wixii ay ka carareen gaariga dawadooda saarnaa waad ku maasantaa daawashada fiidiyogan. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.